jacaylkii hoodaanay la dhex maray xablihii mkaste holiyo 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 mkaste holiyo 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 hadal mare ugun mare waxuun bayga ho joogay hadal mare ugun mare waxuun bayga hor joogay dhexmari hablihi mid kaste holiyo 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 mid kaste holiyo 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 hadal mare ugun mare waxuun bayga hor joogay hadal mare ugun mare waxuun bayga hor joogay adigu may hanata may ilin karta adigu may hanata maahiilin karta sawaan hakiya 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 yoon habka nowga bayra adigu may hanata maahiilin karta adigu may hanata maahiilin karta sawaan hakiya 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 yoon habka nowga bayra Fiirso
fiirso fiirso hagaagugu fiirso hodanay u fiirso hagaagugu fiirso Gabriel Gamboli.